بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد Dear brothers and sisters, Al-Irshad Youth welcomes you to the ship of salvation, the Quran and Sunnah. Just like the Ark of Noah, whoever boards this ship will be saved, whilst the ones who do not will drown in the floods of desires and misconceptions. Al-Irshad Youth have so far achieved intensive courses aimed at the youth to teach them their religion in order for them to abide by the Quran and Sunnah. These courses, with the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, was held in various places in the UK such as London, Leicester and Birmingham. And now, dear brothers and sisters, Al-Irshad welcomes all Muslim communities with open arms to take part in the annual conference, which will insha'Allah ta'ala take place on Sunday 20th of April 2014 in East London. The speakers that will insha'Allah attend are Kareem Abu Zaid from the United States, Sheikh Yahya Usman Sufi from Medina, Muhammad Ali Maulid from Sheffield, and other speakers are expected. For further information, contact your local masjid or contact us on the email or phone number appearing on the screen. We hope to see you all there, and we also hope for it to be a beneficial day. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa salatu wa salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Wa hanugu bishareyna dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan UK, guud ahaan gaar ahaan magaalada London iyo agagaarkeeda, inuu dhici doono mu'tamar khaas ah oo loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan lagu jeedin doono luqadda Ingiliishka oo ay ka soo qaybgeli doonaan culimo waaweyn oo caan ah oo ka kala imaan doona taafaha dunida oo dhan, qaar ka imaanaya Madiinatul Munawwara, qaar ka imaan doona haduu la yiraahdo UK meelo ka mid ah, culimo isugu jirta Soomaali iyo kuwa aan Soomaaliba ahayn oo English speakers ah, halkaas oo da'yarta Soomaaliyeed looga haqabtiri doono diinta Islaamka iyo waxyaalo badan oo ku tacalluqa oo ay aad ugu baahan yihiin dunyadooda iyo aakhiradoodaba. Marka waxaan ku boorinaynaa dhammaan waalidiinta iyo dhalinyaradaba in ay muxaadarooyinkaas ay ka soo qaybgalaan dhici doona insha Allahu Ta'ala 20-ka bisha Abriil ee fasaxa Easter Holiday-ga oo ka dhici doona East London insha Allahu Ta'ala. Talabul cilmi iyo fadliga uu leeyahay in badan isaga sheegimayno, waad ogtihiin Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu Qur'aankiisa ku soo celceliyay in badan cilmiga iyo fadligiisa, nabigana uu waxa keliya Ilaahay weydiistay inuu u siyaadiyo oo ahaa cilmiga uu yiri waa qul rabbi zidnii cilma, lagu yiri Ilaahay uu cilmi ii siyaaday dheh baa la yiri. Marka in laga faa'iideysto duruustaas loogu talagalay runtii da'yarta Soomaaliyeed si khaas ah, maadaama luqadda Ingiriiska ay aad wax ugu fahmayaan, muxaadarooyinkii hore aan u qaban qaamin jirnay waxaan ugu talagalnay dadka waaweyn ee afka Soomaaliga aadka u yaqaan culimo afka Soomaali ku muxaadareysa. Hadda waxaa la keenay culimo ugu muxaadareysa dhalinyarada language-ka ee aadka u fahmayaan ee Ingiliishka ah, oo haddana diinta Islaamka aad ugu takhasustay oo cilmi ku leh insha Allahu Ta'ala. Jazakumullah khair.